وعن او وناكسان دمان داوديااشا ميل كاستو اجوكتان وا ماركله iyo sheeko cusub magaciiga waa degan Cali Barta nagala socotaan wa New Salaam Somali TV iyo boga Facebook aan ku leenahay degan Cali Media asxaabay soo dhawaada wa ماركله iyo sheeko cusub sheekada cusub maanta waxay ku saabsan tahay nin lacag heesto oo aad u kibir badan ninkaas lacagta heestay wuxuu ahaa nin kibir ka batay marka maalmaha kamid ah wuxuu aaday meel oo dad sabool ah degan yihiin xaafad sabool ku dadka oo danyarta ku nool yihiin oo wuxuu damcay inuu qasri weyn ka iibsado maadaama ay xaafadaas ay ahayd xaafad meel fiican ku taalo laakiin dad sabool ah deganay xaafadii markuu tagay ninkii qasriga uu iibsalahay ayaa adig waxba si noqday uu soo waayay markaas ninkii asoo aad u xanaaqsan oo isla see weyn kara qasri aanay u baahday waxa aanay u baahdo macnaheedu waxa waa ninkaas wuxuu ahay waa inuu helo wixii wuxuu ku fikiray sababta uu weyn kara maxaa waa ninkii xanaaqsan oo wadada ku socda ayaa wuxuu arkay nin meel oo maskiin ah oo waxba haysanin oo meel qashin yaalo ayuu wuxuu sameynayaa ninkii wuxuu ka bax qashinkii uu baarayay dhaxdiisa ninkii markuu uu arkay uu la yaabay ninkii bukaas ninkaan nin waligiis lacag haystay waayay familkiisa horena lacag haysteen wax baahi iyo qofa qashin wax ka baxsanay waxaasoo dhan maskaxdiisa weli ma gelinayn waayo xaafadaha faquradana maba imaan jirin oo xaafadahaas uu joogo jiray maantana wuxuu u yimid inuu qasrigaas ka iibsado darteeda ayuu meesha u soo maray ninkii uu fiiriyey ninkan ogow waa nin aad u kibir badan markiisa hore ma ahayn asxaabey nin naxariisto ninkan nin naxariis qoradhan ma ahayn nin aad kibir uga batu ahay ninkii waa markii ugu horeysay oo ninkan horta naxariisto ninkii uu fiiriyey ninkii markuu fiiriyey ninka wuxuu u maleynayaa inuu qashinkii meelaha ka shaqeynayo laakiin ninka saas ma ahayn qashinna kama uu shaqeynaynin ninka wuxuu ka baaranayay wuxuu cuno markii ninkii qashinkii uu ka baaray wixii rooti ahna bac gooni uu ku ridaayay wixii oo cunto kale ahna meel uu ku ridaayay ninkii markuu dhameeyey qashinkii meeshiisa uu daboolay wixii cuntadii uu la soo baxay ninkii wuu fiirinayaa oo kibirka badnaay lacagta haystay marka ninkii markuu fariistay wuxuu bilaabay inuu cuno cuntadii uu qashinka ka soo baxsaday waayo waa qof baahan oon waxba haysanin in kalena bac uu ku shubtay markuu bacda ku shubay ninkii u imaaday wuxuu yidhi maxaa qaldan u dhe maxaa waxaan wasaqda u cunaysaa wuxuu yidhi aniga qof maskiina ahay waxba ma haysti marka baahi ay hayso wixii aan arko waa iska cunaah yidhi waxba ma haysti ninkii waa markii ugu horeysay qof u damqado wuu u damqaday qofkii wuxuu isyiri warlaahi billaahi ma meeluu fariistay wuu fikiray wuxuu sidhay war ilaahay adi namco ku siiya waa kibraysaa laakiin ilaahay namco badan uu ku siiya waayo lacagaa haysataa waxaa rabtaa cuni kartaa waxaa rabtaa samayn kartaa qofkan bila aadan waayey maanta wuxuu la-yahay wuxuu cuno inuu qashinka cuntuu ka baxsaday uu cuno heerkaasuu marooyaa marka ninkii alaaya xaal ninkii wuu baxay isaga markii meel yaro isdhahay kafey kasoo cab wuxuu uga soo degtay babaawurkiisa intaas ay ahayd ninkii markuu baxay wuxuu aaday meesha cuntada ninkii wuxuu usoo iibiyey cunto bacu ugu soo riday ninkii cuntadii u keenay wuxuu yiri cuntadaan cun ninkan waa markii ugu horeysay qof u naxariistaya ninkan nin naxariista ma ahaan jirin waayo dad saboolba ma arkin email saboola midna ma arkin marka kibirkaasuu isaga noolaay weligiisa ninkii waa u naxariistay wuu u dibcay cuntuu siiyey cuntada markuu siiyey ninkii cuntadii ma cunin cuntadii bac ay ku jirtay meel uu dhigtay geeskiisa cuntadii qashin ka soo baxay uu wax ka cunaayey haddana ninkii gadaal u fiiriyey wuxuu arkaa ninkii cuntada u keenay haddana maba cunayo cuntadii qashinka weli cunaya wuu u imaaday wuxuu ku dhahay maxaa kaa qaldan cunto ma kuu keenin oo fiican waayo cuntada wasaqda aad kasoo baxaysay aad u cunaysaa asxaabey wuxuu ku yiri ninkii waxaan cuntadan u cunayaa waayo aniga ilmo yaraan leeyahay iyo xaaskayga aan rabaa inaan cuntadan u geeyo adi isiisay waa mahadsan tahay cunto waa ii keentay laakiin aniga wax iyagaa iga daran iyagaa u geynaa aniga weli cuntadan inaa cuno waayo waayo cuntadaas kale ayagaa rabaa inaa u geeyo ninkii aada ayuu u naxay marka wuxuu yiri waa ilaahay baa naxariis u geliyey ilaahay addoommadiisa isagoo iyagu wax isugu soo dhiibaa ninkii marka ninkii u naxariistay marka wuxuu damcay ninkii inuu uu la sheekaystay uu fariistay maxaa qaldan uu yiri maxaa wax u haysanin sabab familkaaga dadkaaga maxaa kugu dhacay waay aa wax u haysan wuxuu yiri aniga waxaan ahay qof xanuunsan waa jiranahay ma shaqayn karo haddaan xamaali aadi lahay haddaan ma xamaali karo qof xanuunsan ayaa ahay
المير يحاسنا وعليه هاي مركب وحبه ما هيستو ميلا عنا اسكسو هذا قفكي وح إسيان كاقاتا وح حتى قشن كهلان واسكا قادا وح انت ساسا ونولنا هاي داودة حتى ما هيستو وحان كو قطوانا قف حانو سنايا مركاسو ننكي وحو يريمان تلقى بلاو آنيقا اياكو قفالا قادا ايو اسبتالنا واكو قينا حانون كاقان الداودة يسي وحو البنوا كابحنا مركي ننكي وبحي ننكي وحرو اسي وضي gaarigi soo saaray cunto badan waa u sii gaday ay cunaan ninkii markuu waday wuxuu sameeyay asxaabay ninkii markuu baxay wuxuu soo qaatay ninkii waday markuu waday oo wuxuu sameeyay ninkii cuntadii uu qaatay lacag fara badan bangigu marsiyay lacag uu soo saaray lacagtii ayuu siiyay lacagta markuu siiyay ninkii lacagtiisa uu u keenay ayuu qaatay gurigiisana gaarigiisa ayuu ku geeyay markaas ninkii uu ka tagay ninkii markuu ka tagay ninkii uu gurigiisa u geeyay cuntadiisa lacagtiisa uu qaatay xaaskiisa ilmiisana way ku farxeen ninkii miskiinka ahaa dhaqtar uu lacagtii ku tagay wuu ku farxay waana u duceeyay ninkii markii gurigiisa tagay wuxuu ku arkay wax la yaab leh ninkii ducadiisa miskiinka Ilaahay baa u aqbalay ninkii wuxuu arkay xaaskiisa iyo ilmihiisa aa ka xanaaqsanay oo ka carootay waa si kasta wuu yeelan xaaskii waa usoo noqon weysay ilmihii asaga dhan istuufu ahay nolol oo mugdiyu ku noolaay ninkii waxaa gashay farxad fara badan xaaskiisii ilmihiisa guriga markuu tagay buu soo galeen waan xaaskiisa waxay tiri waa qaldamo iga raali noqo ninkii wuu yaabay waxaana isbedelay wax walba waa isbedeleen noloshii dhan farxaday isu bedeshay markay noloshii farxad isku bedeshay wax walba farxaday noqdeen ninkii asxaabay waxaa dhacday inuu ogaaday inuu Ilaahay ducadii uu aqbalay wuxuunu go'aan ku gaaray maantaas wixii ka dambeysay inuusan kibirka fiicneen oo dadka masaakiinta u naxariisto xoolihiisana sadaqaysto sheekadii ninkii lacagta lahaay oo kibirsanaay halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaa mar kale sheeko ku kulmayno waxaa sheekada idinla socodsiinayay anigoo ah Degan Cali barta nagala socotaan waa New Salaam Somali TV fog Facebook aan ku leenahay waana Degan Cali Media asxaabay haddaad ku cusubta YouTube-ka subscribe noo saar noo share garay si ay u dhageystaan dhammaan dadka jecel sheekooyinkan commentiga nagula wadaag wixii tala ah waxaa idin leeyahay qofka Facebook ku cusubna follow garay intaa mar kale kulmayna waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.